madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta aqalka qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay isla markaasina uu kulan kula yeeshay wufuud ballaaran oo ka socota jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka Igad kulankan ay wufuud iyo madaxweynuhu wada qaateen waxa lagaga wada hadlay intii uu socday qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen sidii loo soo afjari lahaa xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa qodobadii lagaga wada hadlay faahfaahiyay wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saxad Cali Shire iyo sidoo kale xubno ka tirsan wafdigan kulanka la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland asaaka halkan ku soo ziyaartay madaxweynaha wafdi ballaaran oo ka socda jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo ururka Igad oo hoggaaminayo ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya Soomaaliland ee Igad waxay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xiriira cilaaqaadka labada geesood oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maareyn lahaa qodobo dhowr ah ayaa la isla taabtay sidii arrinka xal looga gaari lahaa oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore in maxaan ilaahday maxaabiista la isu celiyo in loo ogolaado hay-adaha samafalka inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay wax badan waa la isla fahmay waa la isla qaatay hadalku laakiin weli wuu socdaa insha allah bin ilaahi alkariim waxaan rajaynayaa in geeddi socodka wada hadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono insha allah aad baa mahadsantii we came to Somaliland to seek a resolution to the conflict in Tukaraq. We met with His Excellency President Musa Biixi. We have had very good discussion, discussion based on a number of points. The point number one is cessation of hostilities, unimpeded humanitarian access, exchange of prisoners, immediate commencement of dialogue to resolve all these issues. And above all, also for purpose of confidence building, thank you. Joint effort between IGAD and the United Nations to try and advance the efforts to find a peaceful solution to the conflict in Tukaraq. We have had very good meetings over the past 2 days, starting with the two houses of parliament, the Minister of Foreign Affairs, civil society, and today, finally, with His Excellency President Biixi, our discussions focused on the four points that both the Honorable Minister and my colleague, the Special Envoy of IGAD, have set out, and we have agreed that we will come back to continue discussions on how to take forward the elaboration of these points. We are also engaging Puntland, and we are in discussion also with the federal government of Somalia on how we can all find a peaceful solution to the conflict in Tukaraq. Thank you. وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالم جايستار تي في مجال دهر جيسا.